إنا لله وإنا إليه راجعون وحشل قلب كوجر يودي سبتال كا سومالي سوداني سمعنا ده مقدشو الله هو نحريستي مرحوم علي عثمان علي ولو يقان علي مارو وكتر سنة شغالها قلها مرتدى إيو وعي جرينتا وكمدة وزارة ورفافين تردغن كيد الحيسكا مانتا أيالغو آسي قبورها سبتال كحوغة وحن إلهي أقبرينا إن إلهي نحريست جنكا ورابيو دادكي إهلدي يدادكي وكتغي عرورتنا وسمري إيمان كسيو وحن كلو تعسي تالمي دودرينا مارايها كلها مرتدى يوعي جرينتا guure oo aha xogeyntiisa gaarka ah iyo dhamaan shaqaalaha golaha murtida iyo wacyigelinta iyo hoblada waabari dhamaantood sidoo kale waxaan u dirayaa tacsiinta la mid ah dhamaan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska anigoo ku hadlaya magaca wasiirka iyo wasiir ku xigeenka agaasimayaasha iyo dhamaan shaqaalaha weynaha wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska waxaan leeyahay dhamaan ilaahay samir iyo maahay naga siiyo Cali Cismaan Cali oo loo yaqaan Cali Maano oo maanta lagu aasay qabuuraha isbitaalka xoga waxaan kala halkan uga dirayaa amaan iyo bogaadin dhamaan labadii habeenay saddexdii maalmood ee ku jiray isbitaalka shaqaalihii iyo eheladii kala duwanayd ee ka shaqeynaysey daryeelkiisa iyo ilaalintiisa iyo dhamaan xildhibaanada iyo wasiirada iyo shaqaalaweynaha iyo ehelada ka qayb qaatay ee aaskiisa iyo muxuu ahaay camiraada in la soo shamiro aaskiisa aadi aad baan ugu hambalyeynayaa ehelada qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waxa lay samariyay iman Allah ka siiyo haddii aan taariikh yaro kooban ka bixiyo Allah naxariis Cali Cismaan Cali wuxuu ka mid ahaa kamaramaanada ama muxuu ahaayay film qaadayaasha ugu muhiimsan wuxuuna ka soo shaqeeyay wargeyska telefishinka caanka ah ee loo yaqaano Hong Cable TV ee xaruntii magaalada Hargeysa wuxuu kale la soo shaqeeyay oo kamaramaan ahaan la soo shaqeeyay muxuu ahaay hoobalada geeska oo iyagana xaruntooda ahayd magaalada Hargeysa aakhirkiina wuxuu ahaa shaqaalaha muhiimka ah ee ka shaqeeya golaha murtida iyo wacyigelinta ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaan leenahay inna lillaahi wa inna ilaahi raaji'uun ilaahay dhammaanteen ama shaqaale ama ehelo ama qaraabo ama ummadda Soomaaliyeed baa samir iyo iimaan ilaahay naga wada siiyo